maansadan waxa la yidhaahdaa food maansadan iyadoo dareen baan ka curiyey aniga shaqsi ahaanteeda igu saabsan markaad dilmatil adigu waad leedahay hadaaf ee meel aada u socotid runtii ma weydid dad dee adiga xumahaaga jecel oo maxaan ku idhahdaa lagooyadaada ka shaqaynaya tixdana adigu waxyaaba dhacay awgood ayaan ka curiyey qofkana run ahaantii dee kuma soo dhowaado marka maxaan ku idhahdaayey dee dhowr goor fajri loo laaqo ee la xumeeyo dee inuu sii fogaado mooyaane ma soo dhowaan karo qofka dee wanaag baa soo dhoweeya marka dad adigu in badan aanu iska asxaab nahayn oo wax badan aanu kala tirsannay waxyaaba badan aan arkayn ay jiraanba baa tixdan igu kaliifay inaan curiyo si fiicanna run ahaantii maalintaan curiyey waan ugu nafisay markaa tixdan waxay food baa la yidhaahdaa waxayna ku bilaabmaysaa sidan in dhaweyto muu fiilin fadka gabaygu muu hoorin foolaadkii heestayda foorihii ma sii daynin caawana ma foosheene waxa furatay meeshiiye filka iyo asaagaygu kulligood ha foodeeni furfuraya dareenkayga anfasaxo dabuubtayda faaqida amuurtayda feegaara ceebtayda caqligayga foodeeya ruuxdayda foorjeeya weligiin farshaxameeya farrintiiyo maqaalkayga furahayga doondoona afka iyo faruurtayda fiiriya waxaan sheego ka furtoo mashruuciinna ereygayga faashleeya kulligiinba footeeya fiidkiiyo alleylkoo dhan faasaxa qofnimadayda fiic iyo calaan liita faxal iyo mid aan quurin fule iyo xantiimooge iyo geesi lagu faano fiqi iyo mid gaaloobay ruux foororoo waalan iyo inaan fallaawoobay nacas aan fikirahaynin wuxuu dhahayo aan fiirin filin wade isyeel yeela falku doono saaraaya faras iyo dameerkeena kaan ahay bal feegaara farageliya ruuxdayda qofkaan ahay carfaaleeya fikirkiiyo garaadkayga uurkayga faadhfaadha fajac geliya maankayga falanqeeya hawshayda dabinkiiyo fajrida laaqa sharafkayga faydfayda weligiinba faaleeya fikirkiiyo hadaaftayda farxaddayda ku ciyaara faqa oo u shira maanta farageliya ruuxdayda foorida ku baaqbaaqa sida fiinta ugu qeysha fooxiyo u shida uunsi sirahayga faadhfaadha fiiqfiiqa iintayda hadba webi faruurqaada fadixadiya ruuxdayda ficilkayga wadacaaya ficilkayga wadacaaya filin waa abuurkiinna waan sii fogaadaayey filan waa abuurkiinna waan idin fahmayaaye abidkiinba foognaada ifaquuqa weligiinba feegaara ceebtayda waan sii fogaadaaye faa'iidadii qaata farankiiyo adduunkeeda fuuqsada waxay dhiiqdo waxa faral ilaahaya sharad aniga fidinaya faasaxaya hayntayda haddii aan fijaasoobo ama aan faruur yeelo falash weeye beentaya kalsoonaan ku faanaaye baqa awgi inan faagto wafalaan dhacaynkaasi haddaan fiigo lacag qaata.